sabati wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga waxaynu ku faaqidi doonaa arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda soomaaliya gaar ahaan halka baarlamaanka cusub ee la dhaariyey uu shaqada ka bilaabi doono meesha caalamku sababihii ay uga soo qeybgeli weysay munaasabadii dhaarta ahayd ee loo sameeyey baarlamaanka cusub madaxweynaha soomaaliya oo isna la leeyahay ma aanu ka qayb gelin sababtu maxay tahay war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka oo ay ku diidan tahay qaar ka mida go-aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay kulanka madasha diidmada beesha caalamku maxay ka bedeli kartaa go-aamada ay gaareen madaxda soomaalida beesha caalamku waxyaabaha ay samayn karto maxay noqon karaan haddii soo jeediteeda layska indha tiro oo sida muuqata iminka hawsha ay wataan madasha qaranka haddaba arrimahaas siyaasad ahaan ayaanu si weyn u faahfaahinaynaa innagoo ka eegi doonaa dhan walba barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb geli doona maantay doctor maxamed deeq cabdi cumar oo ka mid ah aqoonyahanada soomaalida ee degan magaalada london waxaana uu wax ka dhigaa jaamacadda la yihaahdo london metropolitan university barnaamijkeenna daawadayaal waa isku soo noqon doonaa waa mar kale iyo bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijka guud ahaantii waxaynu ku falanqaynaynaa munaasabadii dhaarinta ahayd ee ka dhacday magaalada muqdisho sida loo qabtay iyo weliba beesha caalamku sida iyada ay markaa aanay uga qayb gelin iyo waxaa halkaa ka dhalan kara haddaba arrimahaas aynu barnaamijka ku faaqidaynaa inta aynaan barnaamijka u gudbin waxaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo sida ay xaaladda ahayd markii iskool bluzio lagu dhaarinayay xubnaha baarlamaanka munaasabadii halkaa ka dhacaysay iyo sida ay u dhacday ayaan waxoogaa idiin soo gudbinaynaa kadibna barnaamijka ayaan gudageli doonaa ku soo dhowaada qaybtaas xildhibaan cabdi xasan cawaale waana aqalka sare waxaan wada hadda xildhibaan cabdi kaafi macalin xasan xildhibaan cabdirasaaq cusmaan xasan xildhibaan cabdisalaan xaaji maxamed dheere xildhibaan cabdi waaxid cilmi cumar xildhibaan cabdilaahi cabdi garuun xildhibaan cabdilaahi sheekh ismaaciil fartaag xildhibaan abshir maxamed axmed bukhaari xildhibaan abuukar xildhibaan abuukar axmed xaashi xildhibaan aadan cabdi aadan xildhibaan axmed cabdixaafid maxamed bulsho xildhibaan axmed xaashi maxamuud xildhibaan axmed macalin cumar axmed xildhibaan faadumo xasan aadan garyow xildhibaan farxaan cali xuseen xildhibaan fartuun cabdilqaadir faarax karaama xildhibaan xasan faarax xujaali xildhibaan hodan maxamuud cismaan xildhibaan xuseen cali xaaji cabdalla xildhibaan xuseen sheekh maxamuud xildhibaan iftin xasan iimaan xildhibaan ilyaas cali xasan xildhibaan jawaahir axmed cilmi xildhibaan jawaahir waa faraasan lix baa ii dhiman soddon kitaab soo afaradaas xildhibaan mahdi baahir sheekh nuur xildhibaan maxamed aamin sheekh cusmaan xildhibaan maxamed axmed maxamuud xildhibaan maxamed xuseen raage xildhibaan mawliid xuseen guuleed xildhibaan muuse suuri yaraxo soddonka waa idhe madaxaan rabaa madaxaan rabaa
سنية بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحنجعل هاي يدو أو تاقنتهين إلى قلتان دار دستورية ما دام آد طبعا إستان حل دستورية لما كان ما إستان أول دستورية إنا إذا كبر أركيو إن دار دستورية وحا أمر إستان آيت هاي إن أسفرسوري أمو تستان شعب إنا تلك واجبات الدستورية اللي دكو أن كله ليه هاي آذو قمن دونتان قران كاذو قمن دونتان إن وحا آذو دار إستان آيت هاي دمان شعب الصوماليات لقد بلابا مان مجعلي إن عن إذن خصوصيه وحاجبتهين أو أه إن قايدين يالان هولا وهوين أو أه دمستيرك دستورك أو أي كم يجيهين دمستيرك فدرالك أو أي كم يجيهين كشقين تجيشين تسياسة أمام أصنحين تقوانين تشريعة الإسلام في كل سنة ما دام أوحد كل رأي سنة آية الشريعة الإسلام لكن وحن تشين يأينا إذن كبرا رجيو إن حلك كوات دارت الدبلية شعر تسومالية كسوك يا أي كوية هاي عدي إن كسوك يا عدي هو قايم لهاي أفر تسمى صوص عضا يا لقو أن لها حلك ومدة سومالية وحن شعر وطاي داور ريال سيدا داور السين وحي أحيد مناسبة دي لبدا أقل وكيل لدو دا إنبادن أو كمي دا لقو داريي أو لقو قبتي مقالة مقدشو غار أحان إسكولا بلوزيو يدو مناسبة دانا سيدي مركي هوري لفيلي آني كيقيب غلين باشا عالم كا وغو هوريو إرقيق غار كا يقرى مدى مدو بي وقابل سن عرمها صوماليا أو لشيغي إن لوجي يي انفيتيشن كي أما ورقدي كسو قيب غلكا isla markaana aanu imanin waxa soo kale goobta aan lagu arkin sida la sheegay madaxweynaha dawladda Soomaaliya waxa soo kale yana meeshii goob joog ka ahaa gudoomiyihii baarlamaanka oo xilka wareejiyay iyo raisul wasaaraha dawladda oo isaguna kamid ah xubnaha wakiilada aqalka sare ee cusub oo halka lagu dhaariyay waa tahay barnaamijkeena arimaha ayaanu si habsami leh uga hadli doonaa iyo waxa ka soo bixi kara محمد داق ايا برنامج كا ايقالا قيب قليا او هوري ان ادي كوكوشي كميدا اقو يهان كا سومالي دا اسلامر كانا وحكالي جامعة دا لندن ميتوبولتان يونيفرسيتي دكتور محمد مركلا كسور دوو برنامج كا كالسان تي في اريتن بارلمان كا مركو هوري سيدي كوكو موقتا انتين انو ايمانين باش عالم كا ايو ارميه دا بارلمان كا لداري سورد واد اركيسي هوري واد اصو داوتي حاك هذا صباح. بسم الله الرحمن الرحيم. هرت رنتوا أكون مع سنتي عبد القادر إيو بعد كارسن تي في. مركان أصلا نقد هلك كان هرتوا حا مدنان تلا أو رنتي إن دبلو حصة أي مدن تاعي. إن لقى حد لقى ما لقى سما يصور حبكي يندم كي وبرران كسو قلي ماش اللي بتوين بدن إيو حا خردات بدن إيو حيا لب بدن أو مجتمع عادي عاد. أو رنتي ليس أوكي نبي أحيد. لما فيلين إن إلا أرمها دبل لغة وده حد لا إن أرمها كتيرة أو مقدقة كتيرة أي معركة هي أي معركة هي إن مال سعره إن خنتي بحرمان كمبنا لغة ما فيلها يو وحيارة بدر ودتكم واحد مودة حوجا يرى أيضا أو أهين أيضا فرحتكم قليلين إن أي واحد كم إذا إن ضد الأوجيها إن كوي مادين يحبك أوصل مرن ينظام كل وصل لس لوك هنا ماشية الأوجيها حضرنا محمد شال هرتاجنان أي هاد كتاب كي يكون دهرنا هين وين هاد عضو النقطة الشقادة أي هيان إيو خلاط كي إيو
corruption kii badnaa ee jiray oo ahaa dad badan oo lacag runtii markuu qofku ka baxo ilaa dhowr boqol oo kun waxay keeni kartaa runtii inaysan daacad u noqon karin ama aysan kitaabkan iyo ujeedada ay meesha u joogaan runtii aysan matheli karin. Dad badan oo aan dhaaran oo runtii aada moodaysa xataa bigtariska markii laga fiirsanhaye aysan daacad ka ahayn dhaarashadooda, dad faraha saarahay kitaabka, dad iska ilaalinhaya inta way isugu jireen. Micnaheedu waxay tahay qofka isaga oga khaladkii jidka uu usoo maray arintan haddana maanta ay hortaagan tahay inuu magaca ilaahay iyo kitaabkiisa ku dhaartay inuu daacad u noqdo ummadda. Haddana og siduu ku soo celin lahaa kharashkii iyo corruptionkii iyo dhibaatooyinkii, runtii wax laga fili karaa way yar tahay. In other way, marka dhanka kalena laga fiiriyana waxaa dadku boqolkiiba boqol isweydiinhayaan oo ay tahay dadka boqolkiiba konton waxaa lagu sheegay inay yihiin dad dhalinyaraa oo ku cusub saxaafadda maaragtay siyaasadda, runtiina ay u baahan yihiin inuu wacyigelin ku helaan nidaamka iyo shaqadooyinka iyo shaqada ay qaban doonaan. Runtii inay tahay keliya sharci dejinta iyo nidaamka dastuuriga ah ee inay ilaaliyaan dastuurka. Marka wallaahi arrintaa markaan hadda dib u fiirino ama la falanqeeyo waxyaalo badan oo isdhex marahayo oo muhiimaddu aysan keenayn runtii in daacad loo noqon doono shaqada tan maanta loo dhaaranhayaa inay adagta dadka meesha isugu yimid. Waa tahay runtii weli waxaynu ku jirnaa munaasabadaas. Runta marka la eego dad badan waxay qabaan tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday inay tahay dhibaatadii lasoo maray intii aada ogeyd oo doorashooyinkan ay soo socdeen xarumihii maamul goboleedyada hadday tahay Muqdisho ilaa dhaarintii. Runtii howl badan baa laga qabtay oo dhinaca ammaanka sidaad ogtahay wax dhibaataa oo dhacay oo maantay inta la weeraray goob ay ka socotay doorasho ma dhicin. Tan ma la dhihi karaa laftirkeedu waa tallaabo horumar leh in Soomaalida ay arrintaa ka shaqeeyaan, inkastoo ay gacan ka helayeen AMISOM mays leedahay waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Corruption ha lagu yimaado musuq maasuq wuxuu rabaa hadhaco. Weli waxaad moodaa processka iyo pictureska kasoo baxaya baarlamaanka Cabdiqaadirow. Waa sidaan hore u sheegay, hadda ka hor waxaan filayaa inaan kaga hadlay arrinta iyo meesha ay maanta ku sugan yihiin waa meeshii 2012 lagu sameeyey baarlamaanka oo ah saldhigga booliiska Soomaaliya, dugsiga tababarka Soomaaliya. Wax iska bedelay oo hadda maanta maadaama uu baarlamaan dhisan yahay oo system iyo nidaam iyo sharci iyo xataa hoolka wax lagu qaban lahaa ay dhisan yihiin, ammaanku waa u masaabixi waaye in xildhibaanadaasi dib loogu celiyo arrintaas halkaa lagu qabto. Micnaheedu waxay ku tusaysaa heerka ammaan oo ay taagan tahay maanta dowladdu 2012 iyo maanta farq u dhexeeya horta inuusan jirin. Waxaa kale oo picture-ka markii compare-ka lagu sameeyo ay tahay habka iyo nidaamka maanta ay kusoo yimaadeen baarlamaanku inay ka duwan tahay tii hore. Aad mooddo tan inay ka korabsho badan tahay, kana dhibaatooyin iyo khaladaad badan tahay oo ummaddu ay runtii laguma tilmaami karo. Hadda aniguma oran karo runtii waana wax qof kasta oo Soomaali ah maanta oo aan aaminsan in hore loo socon karo ay fududahay, laakiin aan daacad ka ahayn mas-uuliyiinta iyo dadka maanta jiraahay inaysan runtii ahayn arrin daacad ah. Arrintaa maaragtay horumar la sameeyey xagga nabadgelyada ha noqoto ama xagga ha noqoto maaragtay bislaanshaha dadweynaha iyo kulli ha noqoto, qof walba oo Soomaali ah oo maanta Muqdisho jooga ee u hanqaltaagaha inuu siyaasadda ka qayb gala, waxa ugu horeysa oo ugu qoran buga waxay tahay corruptionkaas iyo habkii nidaamka uu mari lahaa. Systemku intaa ku dhisan yahaana oo khaladaadku aada buu sii badanayaa. Waa tahay laba arrin ayaa lays barbar dhigayaa. Waxaa leeyahay munaasabadii dhaarinta ee sanadkii 2012 waxay ka dhacday airborka oo amniga waxay ku dhex taalay eeriyada Xalane, aada baa loo ilaalinayay maadaama hadda laga soo saaray eeriyadaas oo iskool buluziya la keenay. Waxaa la leeyahay madaxdii beesha caalamka baqdin darteed ayay u iman waayeen, xitaa madaxweynaha laftirkiisu sababo ammaan ayaa la leeyahay baqdin baa laga qabay meesha, oo shabaab dhowr jeer bay hanjabeen oo hanjabaada isxiga soo saareen. Dadka qaar arrintaa way ku sifeynayaan. Arrinta kale ee la leeyahay waxaa ka mid ayana beesha caalamku way ka caraysnayd waxa socday, sidaas ayay u imaan weysay. Laakiin dadka ku doodaya nabadgelyada iyo cabsida laga qabay waxay leeyihiin madaxweynuhu maanu ka caraysnayn, madaxtooyadu joogay, munaasabaddu waa ka qaybgeli karay, maxaa dhacay, maxay kula tahay? Runtii arrintaas wejiyo badan bay kasoo baxay ama la sameeyey. Markaan u kala qaadno dhanka madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ka qaybgalkiisa iyo midda international community-ga, international community-ga shalay wuxuu war saxaafadeed ka soo saaray
caqabadaha iyo khaladaadka mugdiga aad u ballaaran ee ka soo baxay go'aamada shirka hadda ku soo dhamaaday magaalada Muqdisho. Waa run in casuumaad loo geeyo oo ay muhiim ahayd inay ka soo qayb galaan qayb ka midna ay yimaadaan. Waxaad moodaa in ay arintaasi raalli ka ahayn sistemka iyo dadajinta loo sameynayo baarlamaankana aysan runtii raalli ka ahayn iyadoo aan waxba laga qaban khaladaadkii badnaa ee hore u soo dhacay. Haddaan dib ugu noqono shirka hadda ugu dambeeyay Cabdiqaadir oo arintii Soomaaliya lagu qabta ah, waxyaalaha looga hadlayo looga doodahayo kamid ahayd international community-ga qayb buu ka ahaa. Dadkii warbixinta laga dhageystana waxaa ugu muhiimsanaa ama ahayd saddex qaybood bay ahaayeen oo ah international community-ga oo dhan ka soo jeeday, guddiga oo doorashooyinka federaalka dadban ahaa oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, iyo khilaafaadka guddoomiyaha. Saddexdaas qaybood ba aad meesha loo dhageystay. Waxyaalaha ugu badnaa ee arrimaha looga doodayana waxaa ka mid ahaa khardaadkii cabashooyinkii jiray ee markaa ahayd in la xaliyo, iyo sababaha loo kala saaray dadkii maaragtay la rabay in dib loo ogaado habka ay ku soo baxeen. Runtii waa la isku afgaran waayey. International community-gu kamay soo bixin wixii ay ka hal maaragtay ka sugahayeen in arrintaasi wajigaas yeelato. Waxaad yara moodaa in awoodda la wareegeen ama aad moodaa in awoodda nin walbaba dantiisa isagoo fiirsanahaya ay arrintaasi kusoo afmeereen maamul goboleedyadii iyo mas-uuliyiintii meesha mas-uulka uga ahaa, oo nin walbada interestkiisa haddii la dhihilaa keliya ha lagu celiyo arrintaasi aysan macno badan usoo biseen. Laakiin waxyaalo qof walbaba uu ku qanacsiyay inuu ninka kale uu arkahayo inuu la qaadan karo arrinta go-aan degdegna laga soo saarana ay arrintu ahayd. International community mowqif buu iska taagay. UN kuna aad bay war-saxaafadeed uga soo saaran arrintaas ay ku dhaliilahayaan habkii iyo nidaamkii iyo go-aanadii ugu soo dambeeyay ka soo baxa meesha maaragtay inaysan ku qanacsanayn. Run ahaantii hadday noqoto marka in laga dhiga adeego oo baarlamaanka sidii lagu sii socodsiiyo oo dhaarashadii iyo shaqadii iyo howshii la galana kale golle go-aankooda ayagaa iskale wixii ka soo baxahayana kulli ayaga hadda markaa u taalaa. Laakiin cara aad u ballaaran bay ka muujira international community-ga halkaa. Madaxweynuhuna hadda waa iska laftirkiisu waa iska sambal, oo laftirkiisa waxa weeye meesha nabadgalaanta way ku jirtaa. Hadda ka horna horaan u sheegay baan u malaynayaa weli wax la isku hallayn karaa ma jirto. Meelaha la isugu tagahay iskool bulisi hadda shirka lagu qabtayna meel qof mas-uul oo runtii tigi karaa waa adagta. Inkastoo baqdintu keliya aysan ahayn dadka bannaanka maaragtay looga baqdin qabo oo al-shabaab iyo maamuladaas ee dadka laga baqa aysan ahayno, kalsooni darada xataa mujtamaca iyo shacabka gudihiisa ay ka jirto waa tahay waa maadsan tahay. Daawadayaal, markii dhaarta ay dhacday kadib saxaafadda waxaa looga yeeray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu isagu aanu ka qayb gelin munaasabadii dhaarta, ayaa hambalyo saxaafadda ayuu u mariyey xildhibaanada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed isagoo ku tilmaamaya tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday inay tahay. Inkastoo dadka qaar ay isweydiinayaan madaxweynaha hadalkiisu wuxuu ku qurux badnaan lahaa in munaasabadda uu ka qayb galo oo uu halkaa ka jeediyo, haddaba sababihii uga baaqdayna si rasmiya madaxtooyada ugama aysan hadlin. Marka haddaba aan aragno madaxweynaha hadalkii uu ka jeediyey munaasabadda markii ay ka dhacday iskool Bulusia kadib xarunta madaxtooyada oo wariyaasha ay ka qayb galeen gelinkii dambe ee shalay. Ay joogaan u istaagay inay xaqiijiyaan himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah in la soo doorto baarlamaan. Maanta waa maalin weyn oo taariikhda Soomaaliyana ku cusub kuna weyn. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya maalintii ugu horreysa uu fariistay waaye. Waxaa soo dhammaaday chapter ama cutub ka tirsan wadadii dheereed ee loo marayay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana bilowday cutub kale oo cusub oo ah dowladda cusub iyo nidaamka cusub ee Soomaaliya iyo ahdiga iyo mandate-ka cusub ee Soomaaliya oo ay dowlad cusub oo Soomaaliya yeelanayso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan soo gaarno meeshan. Mas-uuliyaddaas iyo ammaantaas dhammaan waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u istaagay inay xaqiijiyaan himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah in lasoo doorto baarlamaan cusub. Baarlamaankan wuxuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore. Waxaa lagu soo doorsay deegaan doorashooyinkii shacabka wax dooranaya oo codka bixinaya ay deganaayeen. Waxay xambaarsan yihiin fariintii ay dadkaas u soo dhiibeen. Waxay xambaarsan yihiin waaye aragnimadii iyo indhahooda noloshii dadka Soomaaliyeed ay ku soo arkeen, taas oo si gaar ah aan u qiyaasayo inay wax uga bedeli doonto dhaqankooda baarlamaannimo. Baarlamaankan waa baarlamaan cusub oo ka duwan baarlamaanadii hore.
وحكاية دوين هاي وحا آدي آد أغو بضن ترادة اللي يرادة الدأذة ير كجرتة أي آدي آد بضن وحكاية دوين هاي وحا آدي آد بضن ترادة قبلها صومالية صغل أيغان بارلمان مركا لبدا سمركا إسراعان وحان رجينينا صومالية وعسب إي أهد عسب إنو أوب اللاودة دادك صومالية ملك سوجوغان وحان لي عمباليو دادال كيني أي كود عدي حانو ماد علينيا دمان شعبك صومالية ملك سو أي جوغان قارهان gudiyadii madaxa banaana ee doorashooyinka ee sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gudiga amniga doorashooyinka oo dalka oo dhan ka xaqiijiyay oo ay isugu jiraan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo runtii si gaar ah xil isaga saaray amniga doorashooyinka kuna guuleystay waa Ilaahay mahadiye doorashooyinkaasi in aanay shilal amni darro ah oo cadawgu u la maagana aanay dhicin maanta sidoo kale oo maxaan ku raadin la dhaarinay baarlamaanka cusub أفترن إستدادة سعال صادع في عندما أملك إنتاس أو إسكودي أو عدو إسكودي إنه دبعت جيست أي فشلين أفر رعتك ساعي أتاجناين عندما أملك وحن لا هاي آدي آد أيات أم سنتين أو أيقون عم بلي جارة أيات أدريها سوماليا وعصب أيا أبري تاريخ عصب يبيج عصب أيا أفرمي أو كقرن تاي تاريخ عصب وحن لا هاي وحد ماضي حلقي كل جور كها oo alxamdulillaah ilaahay mahadiisa si nabad ku soo dhamaaday dadka soomaaliyeed siyaasiyiinta bulshada qaybaha kala duwan dhamaan waxaan leeyahay guulahaasi inaan ku naaloono oo aan macaansana ay u baahan yihiin sidoo kale waxaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan siyaasiyiinta iyo baasha caalamkaba waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka cusub in lala shaqeeyo lala fududeeyo laguna garab istaago sidii ay doorashada inta ka dhimanno u dhameystiri lahaa kadibna baarlamaanka Soomaaliya oo danaha dadka Soomaaliyeed ee maanta u dhaarteen danta dalka dadka iyo diinta wanaageeda sidii looga shaqeyn lahaa in lagu garab siiyo Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan ee Soomaaliya joogan waxaan leeyahay ayaguna hambalyo Soomaaliya way guuleysatay waana horeyna way u socotay ilaa idinkiis inta dhimanna si nabad iyo sharaf iyo karaama ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ku faanaya inaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalka oo aan ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay dalka ee xaqiijiyay doorashadaasi inay dhacdo si nabadan ay ku dhacdo Soomaaliya doorashada ka dhacday waxay boqolkiiba boqol ka nooc wanaagsanayd dalal badan oo degan oo aan dalburbur iyo colaad sokeeye aan soo marin doorashooyin ka dhacay ayay ka qurux badnayd cillado iyo gaabis meelo qaarkood waa jiraan wayna jiri karaan laakiin dabeecadda doorashaduna way wadataa duruufaha gaarkaan wax kasta wixii ugu fiicnaay oo suurtagalka ah oo la sameyn karay ayaa dawladda Soomaaliya ay sameysay shacabka Soomaaliyeedna ay sameeyeen la'aanti shacabka ma ayn suurta gashan guusha deganaanshiyaha nabadda ay ku soo gabagabowayaan oo maanta lagu soo gaaray halkaan inay dhacaan taageerada shacabka iyo garab istaagka shacabka la'aanti iyo dawladdu dhiranaanti ay ku dhiratay barnaamijka doorashooyinka inuu dhaqan galo waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa beesha caalamka ee Soomaaliya soo garab taagneeday maalintii la bilaabay wadada doorashooyinka iyo saddexdii sano ee la soo dhaafay ee barnaamijka doorashada u socdaba aad iyo aad ayaa u mahadsantahay la shacabka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay hambalyo waa tahay daawadayaal sida aad daawanayseen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maanta waa maalin weyn oo taariikhda Soomaaliya halka uu saxaafaddu kaga hadlayay arrimo ku saabsan doorashada baarlamaanka la dhaariyay oo uu hambalyeynay waa tahay barnaamijkeena ayaan u soo noqonaynaa waxaa barnaamijka marti noogu ah Dr. Maxamed Deeq Maxamed Deeq hadalka madaxweynaha hambalyadiisa waad arkaysay maxaad is leedahay way ku wanaagsanayd horta runtii waa u hambalyeynayaa baarlamaanka iyo sistemka hadda la dhisayo inay waajibaadkooda iyo habka loogu talagalay ay arrintaas u dhacdo madaxweynaha federaalka Soomaaliya waa madaxweyni afartii sano shaqadii la soo qabanayay runtii taagnaa arrintaasna dhabraadeeg badan iyo howlo badan isqabsi badan iyo juhdi badan uu geliyay runtii waxay ugu muuqataa arrinta ah inuu baarlamaanka inta hor istaaga kala qayb galo maanta xafladdaas furitaankeeda ah iyo qiimeynta dadku maanta sistemka iyo shaqada baasha ka socotahay inuu isagu involved ku yahay lug ku leeyahay waxqabadkiisana ay ka mid tahay oo berri ku xisaabtami doono inkastoo uu musharax yahay oo ka mid yahay musharaxiinta hadda u soo socota inay baarlamaanka cod weydiistaan
لكن waxa ka qabanay si dhiranaan iyo maaragtay kalsooni leh inuu inta hor istaago xildhibaanada runtii ugu hambalyeeyo maaragtay dhaarta meesha lagu sameeyay waa tahay arinta kale ee muhiimka ah ee shalay baarlamaanka markii la dhaariyay soo ifbaxday waxa kamid ahaa mahad awad oo isagu ahaa baarlamaanka hadda xilkiisu dhamaaday gudoomiye ku xigeenka labaad ka ahaa ayaa hadal ka jeediyay meesha oo saxaafadana aad u tabineysay isagoo si gooni ah moodo inuu u weerarayay golaha madasha ama madaxda madasha qaranka isagoo sheegay inaanay wax shaqo ah ku lahayn iyaga inay dejiyaan shuruucda iyo sida gudoonka baarlamaanka dadka u sharaxan ay lagu soo dooran karo iyo midda madaxweynaha inuu arinta u sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn markii horena waxyaabo badan oo khaladaada ay sameeyeen marka maanta laga bilaabana waxa uu sheegay inaysan madashu wax shaqo ah ku lahayn siyaasadda Soomaaliya aan laga weydiinayn oo baarlamaanka la weydiinayo taama is leedahay madashu way ku joogsan kartaa runtii horta arinta weegi ugu dambeeyay aad baa arinta loo falanqeynayay dhaliilahaasna kaliya ma ahayn inay kasoo dhex baxayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee waxaa xataa international community uu arkaa khalad aad u weyn in madashan hadda la abuuray ee lixda gobol ka samaysan arrimaha soo farageliyaan waa runtii su'aal la qabaa xildhibaanka arinta aad uga shal uga hadlayna waxaa ugu muhiimsanaa oo ah go'aamo badan oo sida wax loo dooran doono iyo systemka processka loo mari doono iyo kharashaadka iyo lacagaha ay bixin doonaan iyo kulli ma ahayn wax ayaga waajib ama xil ay xilka saaran yahay inay arrintaa go'aamiyaan waxaase arinta aad iyo aad u taabatay dadka siyaasiyiinta international community-ga oo shalay ugu muhiimsanooda kasoo baxda waxaa ka mid ahaa kordhinta aqalka sare oo 18 ay ku dareen runtii oo ayna ahayn arrin ayaga u taalamaysa shaqo ku lahayn arintaasna ay ahayd markii la sameeyo madasha markii la sameeyo nidaamkan cusub ee 24 sano soo socota inay noqoto arintan arrin go'aan ka gaara baarlamaanka waa wax lala yaabo international community aad uga xanaaqay runtii iyadoo hadda corruption-ka iyo mugdiga badan iyo arrimaha badan lagu eedeeyay haye runtii musuqmaasuqna aysan ka marnayn haddana in la isaga darsado dastuur iyo nidaam constitution dhisan in la qodobo kamid la jabiyo oo runtii waxa ay rabaan ay ka sameystaan powerka iyo awoodda iyo nidaamka arinta oo ogolaanaya qof walba uu dib u soo weydiiyo laakiin waqti maanta laga hadli karo iyo systemka se wax ku socdaan oo dhan ayaa qof walba uu saabaxay inuu ku samro yiraahdo nidaamka iyo sharciga kan ma maaragtay wax shaqayn kara ma waa tahay arinta ugu weyn ee la leeyahay iminka war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka waxa looga hadlay in aysan marnaba aqbalaynin in tirada la gaarsiiyo 72 aqalka sare halka dastuurka ku qoran 54 arintaas in dastuurka inaan la jabin waxa la leeyahay markii hore qoladan madasha iyaga ayaa diiday oo xubno lagu soo sameeyay ama beelo lagu siiyay xubno shirkii bay dhabo markii xamar ay isugu yimaadeen ayay haddana yiraahdeen dastuurka ay jibinaysa waa in beesha laga qaadaa labada xubnood ee la siiyay marka hadda beeshiina meeshii way ka baxday qolooyinkii kale ee beesha caalamka waaga waxaa loo sheegay in 24 ay ilaalinayaan dastuurka ku qoran haddana sheekadii 72 noqotay haddii ma isleedahay hadalkan beesha caalamka ka yimid wax miisaan ku yeelan kara go'aankan ay madasha gaareen oo already ay ku kala qaybsadeen 18 dheeraadka runtii horta waa wax iska cad oo clear ah oo qof walba dareemi karo arintani ma aha mid maanta bilaabatay runtii waxaan moodaa waxyaalaha aan la soo marahay ama soo jireenka ah inay yara xoogaa khaladaad ku abuurayaan dastuurka iyo nidaamka dadka ku heshiiyeen dhacdooyinka ugu dambeeyay oo hadda aan radiga xasan karo waa labadii xubnood ee koonfur galbeed u tagay oo inta ogolaado oo laisla arkay la yiri 24 weeye lamana dhaafi karo jaanisna kama jiro qofka wax loogu qabto waxaa isweydiin leh maamul goboleedka Puntland oo ahaa maamulkii ugu weynaa ee ka qaylinhayay inaan la faragelin dastuurka oo sharciye iyo nidaamo badan oo dastuurka ku saabsan ka qayliyo yiri waxaa lagu xadgudbay arrintan dib ha looga noqdo runtii international community isagoo taa danaynhaya uu isku taraagareeyey inaan dastuurka la taabanin in maanta ay horsad ka noqoto Puntland waa wax aad u dhib badan in dastuurkii dib loo jabiyo runtii goobjoogna ay ka noqoto ogolaato waxaad meesha ka dareemaysaa waxay tahay in interest-ka gaarka ah ee shakhsiyaadka ay halka go'aanka qaadanaya inay tahay micnaha mid masiir Soomaalinimo ama dadnimo ama nidaam sharciyeed isan ahayn constitution-ku uu noqdo qof walba wuxuu ka samayn karo arrinta ugu weyneed ee international community ku xaraaqeena taasa ugu weyneed oo 18 kan hadda
in inta go'aan la sameeyo laga gaaro oo lagu daro aqalka sarana aad bay runtii international community uga soo horjeesteen waxyaalaha inay dib uga noqdaan oo arrintaa farxadgelinteeda iyo kala qayb qaadashada damaashaadka baarlamaanka ay ka maqnaadaan arrimaha ugu waaweyn taasa ka mid ahayd. waa tahay marka arrinta ugu muhiimsan oo dad badan isweydiinayaan waxay tahay Soomaaliya xilligan awood ma u yeelanaysaa oo ma qaadi kartaa 275 aqalka hoose ah iyo 72 aqalka sare ah oo marka la isku daro xisaab ahaan noqon kara 347 taas walwal badan bay dad badan ka muujinayaan hadday tahay dhaqaalaha iyo mushaarkooda iyo waxa ku baxi kara arrintaa ka waran. runtii waa culays aad u ballaaran oo aad moodaysa inay dowlad hadda sistemka iyo nidaamka habka baarlamaanka tirada la'eg inay adduunka ku yartaa runtii xataa afrikaanka marka laga soo qaado tirada intaa gaaraysa horta in la sameeyo awal beena ku ahayd culays in aqal sare ee baarlamaanka lagu daro tii hore oo loo la'yahay waxaad moodaa haddana cabdulqaadiro in aad moodo dowladda soomaaliya sideedaba ku tiirsan tahay maaragtay gacan shisheeye oo aad moodo dhaqaalaha in laga sugo 4 sano lasoo dhaafana baarlamaanka inta badan waxaa lacagta bixinahayay dowladahan hadda aan u bixino donorska oo ugu talagalay inay atleast xataa nidaam ku sameeyaan. waxa isweydiin la waxay tahay marka wixiiba nidaamkiiba gacanta ka baxay arintii iyo systemkii bal hadda adigu waxaa tusaale ahaan kugu filan ood fiirin kartaa waxay tahay 2012 systemka siduu ahaabaa 2016 kana maanta loogu yimid waa habkii iyo nidaamkii keliya la kordhiyey lagu daray aqal sare oo la yiraahdo waxaanu tixgelinaynaa dastuurka waxa ku qoran iyo corruptionkii iyo musuqmaasuqii oo xad-dhaaf noqdo hadda aan meesha heerka u gaarsiiyey maanta aan laga qaban karin. micnaheedu waxay tahay waxay kulleyba effecta ku yeelan doontaa maamulka iyo nidaamka soo socda waxa uu qaban karay iyo sida ay noqon doonto haddii laakiin isbeddel laga helo baarlamaanka maanta ka jiraahay runtii waxaad moodaa inay wacyi badan ummaddu abuuri karaan oo ay soo celin karaan qalbigeena. waa tahay arrinta ugu muhiimsan oo aan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo war saxaafadeedkii waa akhrisay nuqul ka mid ah ka soo baxay beesha caalamku marka aad war saxaafadeedka akhrisay luqadda uu ku qornaa iyo sida uu ahaa maxaa ka soo baxay ma waxaad maxaa daba socdaa is leedahay tallaabo ah oo beesha caalamku arrinta haddii waxa ay soo saartay inaan ballaa qabanayn way u jeedaa horey loo kala qaybsaday maxaa kaaga muuqda war saxaafadeedka? war saxaafadeedku wuxuu aada u taabtay 3 qodob oo ka mid ahaa qodobadii meesha looga hadlayay madasha wada tashiga ahaa. mid uu ahaa dadkii lasoo celiyo kuraastooda muranka ku jiray runtii oo sidii la rabay sida loogu talagalay midna aan loo marin ay noqotay hal dastuur iyo inay go'aan ka gaaraan madashu taasna international community-ga aad buu cambaareeyey. tan labaad waxay ahayd soo dhammaystirida dumarka booskoodii aan xadkii loogu talagalay weli lahaad heshiiskii lagu galay aan gaarsiisnayn oo 4 weli ay taagan tahay runtii taasina aad bay international community-gu in badan u daba taagnaayeen in arrintaa laga miro dhaliyo oo la xaqiijiyo taana maysay suurtagelin. ta saddexaadna waxay ahayd arrintan soo korodhay oo 18 xubnood lagu daray aqalka sare saddexdaas qodob bay aad iyo aad international community-gu una cambaarayeen arrintaana ku caddeeyay inay kasoo horjeedaan effectina ku yeelan doonto maamulka soo socda ee baarlamaanka haddii uu dhismoba. marka maxay samayn karaan baad is leedahay oo tallaabaha oo ay qaadi karaan ma dhaqaalaha hadda ay dowladda ku taageeraan ayay kala noqon doonaan ma waxaysan aqoonsan doonin waxa soo bixi doona maxay kula tahay? international community-ga horta uu ku daalay inuu sameeyo systemka iyo nidaamka iyo sharciga iyo broseskii loo mari lahaa inay ku dhammaadaan wax walba kulli qayb ka mid a waxay noqon doonaan xal masturka oo ah in shaqa lasoo qabto dib loogu noqdo horta way iska adkaanaysa cabdulqaadir taasina lafturkeedu dowladnimada ku jirtaayo haddii sidii la rabo loo waayo kulli xal miis wuu wada imaan in sidii laga badin waayo markaa lasugu raaco. tan labaad waxay tahay international community inay ka gaaraan hadda systemkan iyo nidaamka inta harsan in lagu xaqiijiyo wixii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa wax ugu dhammaadaan labadaas arrinun baa ugu furan moogiyay dib inay ugu noqdaan ayaga lafturkoodu diyaar uma aha international community-gu. waa tahay marka arrintaa markaynu intaa kaga gudubno doorashada madaxweynaha xilligay kula noqon kartaa in la qaban karo sababtoo ah awal 2016 dee wax yar baaba ka haray adduwaaba dhammaatay maalmo kooban baa ka haray baarlamaankii weli looma dooran guddoon iyo guddoomiye ku xigeenno guddiyadii doorashada iyo waxba maysan samaynin marka markii aad aragtidaada aad eegto sida ay wax u socdaan goorma ayaad is leedahay markay ugu soo horumarto way dhici kartaa? runtii horta xaqiiqadu miiskay saaran tahay waxaan u maleynayaa sanadkii loogu talagalay arrimaha kusoo gabagabobaan waxaan u maraynaa 2 maalmood ugu dambeysay sanadkan 2016
تاسينا حق قد تاينا سو حما موقن كرن شقوين كي لغو بلما اي لغو سو افتر اي هاد الشركة كرد عاي ان شاني طبان كي الافر رباتنك ديسمبر واحد مو دا ان ديب ودع لفتر كي سو اوكين او اح حقيقين اي لما يستر كشقوين كي لساقا باحنا اي دو ستودي طبان كي حتى هاد اللقيبية لغو طلقالي ليري إلا سيدي لباتنك ديسمبر وإلا سودة جيجيا أولا كينا يدو دكريتيسان أولا سو شقيو اللو سو قد بيا مدحوينو مدحوينو لمركاسي ديبو شرعي سيدي لباتنك بيش ديسمبر معنى يدو حيتهاي شقوين كهاري إيا حادة العسوة اللي ليو ديبلو أبو رهيو إيو سيستما دي وحيالها اللو قد تلقى البروسيس كا إنو كورد مادان وقو يران مركا وقو يراتو جن ورو وتقيسا اللو كوني لبي تضبي تبانك ان هدي الهي نغارسيو 2017 ان شاء الله هدي الهي راه دبا ودعي دوران انكستو ان لا سو سارن ورر حقيقه اه وقتي اي كو تلا غلين غامدودن اوسن كميد اهين وقتيدا لا قبان دونو غودوميه كو خغياشه iyo madaxweynaha inkasto maan lood aan arkayo la laha ugu dambeyn shanta January en waxa la dooran doona labada gudoomiye ee labada aqal ee kan hoose iyo kan sare ah iyo 28 ka oo lagu cadiiday in madaxweynuhu doorashadiisu dhici doonto hadii Ilaahay raado laakiin arintaas arrin sharciyeysan oo ay soo saareen oo saxaafadeeda ma ahayn laakiin baarlamaanka hadda uu dayay u muuqataa Soomaa inuu soo go'aan uu ka gaaro arintaas sida uu sheegay hadda xildhibaankii shalay ka hadlay baarlamaanka way noqon doontaa runtii go'aanadan dambe soo bixi doona inuu noqdo mid baarlamaanka soo baxa hadii Ilaahay raado maadaama hadda la sameeyay laba gudoomiye oo ku meel gaar ah oo arintan gaarsiiyay in laba gudoomiye rasmi ah loo helo baarlamaanka iyaga la turkooda ugu jirta ajendaha inay arrushan dhameystiraan marka prosesskii loogu talagalay arrimaha lagu xaqiijin lahaa waaba jaa hadeeba u bilaabatay hadii labadan gudoomiye ku xigeen ee loo helo laba gudoomiye rasmi ah iyaga go'aamin doona xilal maarta waqtiyada ay waxaan dhawaada dhici doonaan hadii Ilaahay raado wax looga fadhiyo ma waa tahay marka arintan doorashada ayaan wali ku jirnaa shanti xubnood ee 12kii la isku hayay sida la sheegay lix waa la iska taayay oo waxa la yiri sidooda lagu qaadanaya shanta kale doorashadooda ha lagu laabtaa la yiri laakiin dad badan wali shaki ayay qabaan waxay leeyihiin dadkan dadkii markii hore shahaadada siiyay ee u aqoonsaday xildhibaannimo ayaa dib loogu celinaya oo iyagii baa la leeyahay soo saxa marka taa wax badan oo isbedela dadku ma muujinayaan waxa ay aaminsan yihiin xubnahan sidooda inay haddana ku soo noqon karaan taa ma aragtaa markaan dib ugu noqdo runtii horta isbedel ma imaanayo oo si mowqif ah guud markii loo soo gudbiyay maamul goboleedyada go'aan mowqif guud ah ay ka qaateen oo ahayd arintan aan dib loogu soo celin karin micnaheedu waxay tahay inaysan diyaar u ahayn inay hadda dib loo arintaas loo baaro aysan rabin ama loo howlgalo markii la dhageystay labada guddi oo runtii sababaha iyo adigu arrimo badan laga wada hadlayna waxaa u muuqatay oo go'aanka gaareen madasha wada tashiga ayagu go'aanka gaareen oo san xaq u lahayn go'aanka gaaraan in lix ka mid ah la siiyo kaararkooda oo la sii daayo shantahan ay dib loogu soo isla dib loo fiiri isla iyagii oo guddiga doorashooyinka isla markiiba lagu horgeliyey in the next 3 days ugu dhow soo socda ay arrintan ku soo afjaraan iyagu soo sameeyaan taasina dad runtii wax isbedela ma laha marba hadiba mowqifka ay cadeeyeen maamul goboleedyada wax isbedelo ka iman kara meeshaas ma jirto aad baa u maasan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhigga oo maanta gabi ahaantiiba aynu ku falanqaynaynay dhaarintii dhowaan muqdisho lagu dhaariyay xubnaha labada aqal baarlamaanka aqalkiisa sare iyo aqalka hoose iyo saameynta ka soo baxday iyo aragtida kala duwan hadii ay tahay Soomaalida iyo beesha caalamka arintaas ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigaynay barnaamijka waxaa igala qayb galay Dr. Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu kamid ah aqoonyahanka Soomaalida wax ka dhiga jaamacadaha wadankan gaar ahaan jaamacadda London Metropolitan University aad buu maasan yahay sida wanaagsan ee uu nooga aqbalay barnaamijka waxaa noo farsameynayay Shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
دادوينا سوماليات ملك استيجوجان وحنمشي جاي حرم تعصب عنكفورين مجال نيروبي حافظ باكلين إلا جهلا يو راجع السبب كإلا فها إلا جهلا يو تبض علاش الجليو إلا جهلا يو تبض حق دم الله قفيريو إلا جهلا يو معركة وضمها وحلا جبارو قلب الله جبارو وحكستا إن تكهلي كرتو نك دناينا إنه مجهز إيه مادو هدبا دكتور علي معو اويس يا تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنونسان اي كل دقن قود اهان جيسك افريكا غارهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لقود وين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غارهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مقالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كو ديارين ايان هدية جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaad adduunyo maashood raadisay macaalkeeda mar hadaan aad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse ma huraan waa dadtaade maalmo ku nasliido beach resort ruuxda ismahan kuma qorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saaw u dhaxstaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanay is aroosiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen lido beach resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'in maanta naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay lido beach resort meelba waa ayno maqsuud markaad joogto lido badda mowjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl minicsiga il qabad kale ka mayna daalkii hayay lido beach resort adeegaad ka helis waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo airpodka laga soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag lido beach resort lido beach resort waxa uu ku yaalaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking reeso internetka ama kala xiriir ciwaanada ku muuqda dawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhu daciifo jirku wuu dumaayo durka halkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarane orododanayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka qoostiyo dabuu cudurro dheer leh rabbi kaga daweeyay waa iga dardaarane orododanayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kani lagu daldalayo kaba si daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono Victor waya arago aqoonaan dad kale hayn weyn deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orodo danayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi hay iska galino hadulmiin naftaad oo haday yicin jirkaaga Allah waa iga dardaarane cuuradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso formula 10 doono dawooyinka formula 10 dawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo waliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda